بالله إن لله وإنا إليه راجعون دعاس فولحن وصاحة كان علي حافظة فرجنة واحد دلحيسك كان كبديقلي هو يدي معناها بري أو قري يود جنايه ساكي تو أنت هوس تكسر حرتة أنا كل حد بري وعيدا كبولس كأي كان تكسر ليين شعبك معناها حافظة أنا إكلش شكايين إن فالكاس معناها فرش حنا إنك أو كل راقي سو قبشي شعبك يقدوميها حافظة إكلش شكايين كان كبديقليها أو هو يدي معناها ككين تقربها una keentay macnaha in dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya ee sababsatay markii dambe in uu gacantiisa ku bireeyo dhacdadaas foosh xun oo saaka xafada ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubaland gaar ahaan shacabka Ismaayil oo tacsiinina ciidamada booliskana de shaqadooda waxay tahay in macnaha 24 saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta ku soo dhigaan ilaahay maadi waa gacantaan ku soo dhignay waa hayna gaanku digle xasan cabdullaahi cabdi shire oo hooyadii macnaha xaliimo xasan cumar ku biriyey macnaha xaafadii iyo hooygii ka deganaayeen xaafadda farjanno oo aan gacanta ku soo dhignay waa arkaysaan soo waxtaa ay ku yeelaan nabaradii looga fujiyay soo ku kor taagan oo midida la kor taagan oo ku fadhiya oo bireenaya waxa ku yaala qori afkiisa looga fujiyay waa dhacda xanuun badan waa dhacda aan waligeed lahayd aan reer Jubaland iyo reer Ismaayil midna aan soo marin marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay waxaan leenahay shacabka reer Jubaland maadaama macnaha dhacdaas dhacfoosh xun dhacday haddana aan gacanta ku hayno gaanku diglihii وإلهي ما ديش وحاس ولي معناها بار التانكي يوحد معناها وما أنا جودة جلين لكن مركي عن سهر رع عن بار التان أصلا إني إن كان ونين قربها لك يعني عن طمن معناها مسك حديثة مدى أي أصاب شك يو معناها كقاي وكشك هو يديش ولي هاي أنا يعني إني سألني ما سوء هذه بحبه أخرنا يا لكن وان عن طمن مسك حديثة kooda kan eli loo keenay ismaay gaabta uu leeyahay mutaysanayaa maxkamadana macna lala tigsan doonaa dowlad la yiraahdo in hooyadiisa doon iyo laba sano isoo kirisi bireey Soomaalina ma anfacayo qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waa filaya marka maxkamada ku shaqaleeya iyada ku shaqlaa loo gudbin doonaa ayagaana macnaha dowlad la yiraahdo go'aanka gaari doono sharciga la marnaa saad u bari waxa macnaha hoostu guri oo xirnaa labada degana adigu qayladii dariski iyo shacabki iyo booliski meesha ka dhawaa iyo wixii oo dhan meel jug u yiri booliska waa guriga jibi inta guriga la jibinayo waa bareenay marka dhacada saasi u dhacday may waxa ismaan hool maamada markii aan meesha booliska ugu tagay wax macnaha baalka ma lahayn